طبعاً كهذا بشيت كوكو أنا وهايا أنا وكوكو وهايا أنا اللي حد جرى شيء ده حد قفل باك سواء كده هاي إبرتي لا لا قفل بس أب إبرة ما نو مرت كل هالك وجرى مجال هذا وجرى هاي سعد سودو أنا يرد مقالة مقدشو حي كعبنا ين أنت اللي حيرت شيتك أو أي شيء قاعد إن شاب حنون حوقا يرو جرو أنت أصلي ما درنت وكله هرت التي في قاعد أقول ما دعرينا يا مرك كود مرك لواد يا الصح هو شيء هرت مقالة كذي الوجرة وحل دريم كرا مقالة لا دريم كرا وف كستور أنا يرى وما أنت مقالة جو ودريم كرا أما هالشقي مش نشقين لأن معايا لي شيتك مقالة لو شيء صوب سعر برا بأن وجرة شغل الآن بس إنه وجهته لو شيء يا هرت صوبه dowladda ayda laga reeyay markay inay wixii manage gareyso dhalinyarada shaqo abuur u sameysa sacal baraka ka jira magaalada laana waxa yare qofka dowladdu shaqo 700 dollar qaata bisha marka shaqo 100 dollar hadii la gaaro wax u fara ku hayo malaha waayo guri kiridiisa oo guri la degan yahay qaali waay maciishada waa iska qaali wax kasto macnaa waxa waayo waxa ku soo kordhinaysa ma walaabo marka qofka 100 bisha hadii la gaaro mishar ma soo marin baa bishid hadii qof kale oo asagana dhalinyarada hadda bajaaj wado oo kale dadka soo mushaarka qaataan waxay ay soo laan bay wax ka siyaalan ayo ku raacana ma kristaan wax soo saada haddii dadka sidee shidinaa 1000 tan oo shideen marka shidka baan dhalinyarada shaqalaanta is cod barkaas jira ayaa ya sabwa haddii dawladda ayda laga raa marka inay wixii manage gareysa oo dhalinyarada shaqabur sameysa sacar barra kala digaalanta ayadana waxay taagan tahay ba waxa la yiri calo dhargan calo baahan war kama hays dawladda had moodaa arrimahan aganaysan ayda warba keenin ba oo bay ugu dhaga dulin ba waxa dhalinyarada ka cabanayaan ama arrimo siyaasadeed kale dad xifaaltan kale dhaxay xagga warreen marka madaxda qarankana waxa la leeyahay halkaas baash idin kama jirtee dhalinyarada hoos loo fiiriyo shaqo war badan baa laga rabaa dalka warshadii in dib loo shaqeeyo dhalinyarada shaqo war uga helaan in infrastructure ka wadooyinka dib loo shaqeeyo la rabaa marka in liirahada jamacayni guri hala dhisiir kuwa dhisaya manta shirkada loo keenay liir wish dheer ay dabaq la saaray mashu oo kulmiilka caag la fuuli jiray marka kuwa ay wax shaqeynaya yaa kasoo laabanay oo shid kala soo laabanay anagana hadda meel aan naga moreysay noo shaqo waraan karbnaa leen madaxweyne walaa shaqsi gaar ah kulli dadka dhalinyarada waan kamid ahay waa dareemay ha waa dareemay laakiin si la horta waa ogtahay qofka hal qof dhalinyaro kaliis ma ku shaqeynayo intaas waxa kale oo qof oo shaqalaana ku xeeran hadii marba wax loo leeyahay walaa shaqeynayo naso fiiri marka wicitaankaas farad waa iska jira mid kale wixii aad soo heshay oo baahdana basecada iyo xafadada waan ku sii filnayn oo aan ku sii filnayn inuu iska jirta xaalada jira oo marka waa dareemay xaalada jirta aad iyo aad ma salaaxan madaxweynaha waxa leen madaxweynaha dhalada Soomaaliya hadaan la arto waxa ka gelinaa arinta Israel gelin ka bixiso kow goosof waxaan dareesanahay shaqada adiga laga rabin aadan nagu eedeenis لأن ما هي لهذه ده نيجي شد رنتة نكنا شقاد لقي سجى الربع دي كواي مركا إن هذا لازم شقاد ورس مسا و دتك لأن بدن كده دواي عند محمد مود التهريب كواي غير لقرا استين هذا ودب سلاوان هاي لازم التهريب كنا كور استكتا لأن درك هذه الفارجي عيد الله مع حكومة واحد الحكومة ودت دت كدان لا لأن واحد ليلة يا مجرد مركا ما دعينا الدولة دي حالنا هذه هنا فوكس كسران دتك إن سنضيع من دلنا هذا هذا دم هذا ودن كوا بابا يا runtii wallahi horta arintaas waa dareema dhalinyar hadii aan hadana ugu masi jirto bo shiid waa dareena marka dadkii shaqeynayeen hadii ay dhahoyeen shiid aan ahaayo marka dadkan shaqeynayeen ka warna marka shiid noocee dareemi karaan maalmaan dambe waxa waa dadkii waxay sameynayeen qof walba oo soo wacay ku dhahaayo ebertay ilaali qof walba saab ebert imaano marka kulaylka uu jiraa magaalada uu jiraa taas micnaheedan ma aan maxay tahay in uu sii jiri doono waa lay gudba maadaama dalka uu gal rawo doorasho qof amal ku soo wacdo ku dhahday ebertiga ilaale anaa wacabe anaa waco mararka qaar khadka markoo ii gambiyey maarigta anaa qof wacaayo anaa waxaa waa tagtag ii daaran lii dhahaa marka anna marka dad ay u soo sirmaya ayagana mararka qaar marka waxaa ay furan khad oo waxaa ay furan waafi ay furan dad ii xidhiidhiyeen iskiriina uu qaadaa oo diraa muujeedaana anaa xaaladaas marooye si waxa wadaa marka qofkii asaa waxaa waa soo qoslaa waayaa marka waxaa waa arin waxa waa layaabkeed wadato waa si fiican oo isku dhagan yahay marka madaxweynuhu laakiin si kale u fasiray arintaas aydana iskaada maxaa lagu talaan karaa waxa waxa waa wax laga xumaad waa shiidka wadanka waxa waa uu jiraa balse ani ahaan waxa is leeyahay masii waari doono oo kaliya wuxuu u baahan yahay in fadhi laga kaco isku day la sameeyo opportunities-na way imaanayaan fahmiisiin
marka waxa way xaaladahaas wiligeed waa la soo mar jiray haddana marka waa ku jirnaa waana laga baxaalay insha Allah adaan waxa banka ka hadlaba shiidku koow anoo u hayaa aniga koow u hayaa anoo lixdi jira shiidaha had inaan caasiyo dawladda iyo in Ilaahay caasiyo midna ma hanba inaan Ilaahay caasiyo ma aha ina dawladda caasiyana ma aha waayo dawladda waa u jeedaa ya waxa soo galaa kuma filaa iyada waxa soo galaa iyada kuma filaa waxna ma tari karaan marka dhalinyartii maxay shiid ka cabaadaa haddii wuxuu meesha isan oolin dawladda Itoobiya ayaa waxay walaac dadban ka muujisay heshiiskii ay wada gaareen dawladaha Soomaaliya iyo Masar kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu heshiis la gaaray dhiggiisa dalka Masar dawladda federaalka dalka Itoobiya ayaa waxa ay walaac aad ka muujisay xilligan heshiiska dhinaca difaaca ah ee dhawaan wada saxiixdeen dawladaha Soomaaliya iyo Masar Addis Ababa ayaa waxay u aragtaa culays kale oo ku soo kordhay Itoobiya ayaa colaad waxa ay kala dhaxaysaa Soomaaliya waxa ayna ku xadgudubtay in madaxbannida kadib markii ay shaaciisay heshiis meel ku dhac ku ah midnimada wadajirka madaxbannida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii heshiis ay la gaareen 1 bisha Janaayo ee sanadkan maamulka Soomaaliland tani wixii xilliga ka dambeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ka dhaxaysay xiisad siyaasadeed taasina waxay keentay in dawladda Itoobiya ee hadda ay cabsi ka qabto heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya Masar afeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu si dhaban uga hadlay heshiiska ay qaramada midoobay midowga Afrika ee dhinac walbaaba oo daneenaya xasilloonida geeska Afrika uu soo jeediyay inay soo fargeliyaan qorshaha cusub ee ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya bedelaya kuwa hadda joogay admisa kadib markii heshiiska uu qayb ka tahay in dawladda Masar ciidamo aad u fara badan u soo dirtay gudaha dalka Soomaaliya kuwaas oo bedeli doono marka ciidamada Itoobiya hadda ku jooga magaca admis ay ka baxaan Soomaaliya Soomaaliya ayaa torpedeeso in bedelka Itoobiya lagu bedelo Masar taasina waxa ay hadda u muuqataa mid soo wajahday cabsi aad u weyna in dawladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay in ay Soomaaliya xal la leedahay isla markaana ciidamo badan ay ka joogaan Soomaaliya suurtagalna aysan noqon karin sida uu sheegay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya in Soomaaliya oo dhiig iyo dhaqaale uga baxay sida hadalku u dhigay in ay ka soo baxaan ciidamadiisa isla markaana ciidamo kale oo ka socda Masar lagu bedelo waxa uu soo jeediyay in dalalka ku yaboohay ciidamada Afrikaanka ah lagu tixgeliyo mar hadii la doonayo in wax laga bedelo howlgalka socda ee ku sima dhamaadka sanadka 2024 sida uu hadalka u dhigay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya gabagabadii waxa uu sheegay in arrintani ay ka fiirsanayaan Itoobiya waxay hadalkan uu ku soo aadayaa xilli Itoobiya iyo sidoo kale Masar uu ka dhaxeeyo khilaaf dhanka biyaha wabiga Niila dib ayuu u soo faagayaa hadalladii xanafta lahayd ee dhaawaca xoogan gaarsiiyay xiriirkii Muqdisho Addis Ababa isagoo ku celinaya in Itoobiya doonayso inay sii wadi doonto dadaalkeeda ay ku xaqiijinayso inay hesho marin badeed isku halayn karo sida uu hadalku u dhigay afayeenka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxa uu sheegay in awoodda qaramada midoobay iyo wadamada kale loo baahan yahay in dib ugu soo sameeyaan howlgalka admis marka uu dhamaado ciidamada iimaanaya Soomaaliya hadaba daawade adiga sidee kuula muuqataa go'aanka Itoobiya ee hadda ay sheegayso in laga talageliyo ciidamada admis isla markaana ay qayb ka noqoto ciidamada kale ee nabad ilaalinta qaramada midoobay ka socday midowga Afrika ee Soomaaliya iimaanaya marka admis howlgalkooda uu dhamaado dhamaadka sanadkan sidee kuula muuqataa in ciidamada Masar ah ay yimaadaan dalka Soomaaliya qaybta hoose ee faalada nagu reeb aragtidaada.